meel lacag lagu kala qaato, meel lacag lagu kala qaato oo gabdha gabdha soo dirsanaya in gabdha ay caayaan. Gabadha lacag waxay ku bixinaysaa in gabar Soomaaliyeed la caayo. Wallaahi alcadiim, intee ka dhacday magaalada joognay inta ka dhacday gabdha la ceynay adaa aragtid. Gabdhahaas la iskama ceynooyee, gabdhaha lacag waxay ku bixiyeen gabdhahaas in la caayo. Social media Soomaalidii waxay ka dhigteen baris $5,000 baa qof wuxuu u ceynayaa gabdha Soomaaliyeed. Gabdhaha Carmel joogo homani time, gabdha Soomaaliyeed oo ganacsatayaala oo dad waaweyn loo maleeyo aa lacaga waxay ku bixinayaan gabdha Soomaaliyeed in la caayo. Businesska heerkaas uu taagan yahay, heerkaas raasixa lacag liiyo ofergareeye in aniga caayo mataqaana. I say fucking hell no. Gabadha Ilhaan Cumar $25,000 baa miiska lii soo saaray, lagu yiraahday caay caay $25,000 na qaado. $25,000 ka sheekeynaysaa $25,000,000 gabdhaha Carmel joogo u ceyn maayane. Markaa la dagaalsan tahay oo dad raabta inaad ciisid ummadaha dhan inaad jaa'ifaysaan maaha, ummadaha dhan inaad ciisaan maaha. Businessleyda magaalada joogta dhan Soomaali Maxamedoo dhan baa raashinka aa ku ladan, gabdhahaa ku ladan, wiilashaa ku ladan, caruurtaa ku ladan, everybodyaa ku ladan, famili oo dhan aa ku ladan. Wixiinaan ogeyn aa gacmaha iskala soo gelaysaan. War waddanka aan joogno waa Mareykan, investigationkana waa qasab. Waddanka annaga aan joogno investigationka waa qasab. Madaxweyneyaal aa investigation lagu suubiyaa, wasiiro aa investigation lagu suubiyaa. Investigation wax bala aa ka dhigaysaan. Where every person is innocent until proven guilt. Waddanki yaaba saasaba sharci ma taqaanaan, waa iska soo gelaysaan, geeda iskala luxaysaan. Fiyuu iyo inaad wax raadisaan dadaa idufkeeda aan always aan ku taageersanay waa Farxiye Kabeere. Waa gabadha ugu laandheereysan hablaha Soomaaliyeed oo social media ku jiro. Wallaahi billa karti karti rageed bay leedahay, karti rageed bay idin soo dirsaday, lacagay idin soo siiyeen. I know everything. Wax walba aad ku dagaalamaysaan aa social media aad la soo gelaysaan ani I know. Halka gabar ani aan taageersanahay oo mowqif ayadooda mar walba social media soo gelaysaan, dumarka Soomaaliyeed ayadooda fiyuu ma noqoto. Waa personal way. Ninkay gabar la dhalataa og, gabadhu tol bay leedahay, saaxiib bay leedahay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay. Jealous markaa tahay oo lagu soo dirsaday oo dad lacag ay kusoo siiyeen oo lagu yiri hebel ii caay, heblaaye ii caay, nolosha aa ku nooshaha dhan waa xayaatul kalab. War wallaahi inta aqliga u saaxiibka oo nolosha Ameerika og, wax walba aa sheegaysaan dayno inay yihiin bug. Wax walba aa sheegi fiyu yaa la raadinayaa, yacni in dad la caayo aa waxaa lagu raadinayaa fiyu. Hablaha Soomaaliyeed caayadooda fiyu ma noqoto. That's a personal, that's a personal. Gabdhaha Soomaaliyeed caayadooda fiyu ma aha. Rule number one, dumarka Soomaaliyeed gabadha Farxiye Kabeere la yidhaahdo wadiinu rabbul kacba, gabar ka xaniya waaweyn social media isku jirin, gabar ka xaniya waaweyn oo ka aqli badan balaaya la gaaban tahay, balaaya ee la gaaban tahay. Wadiinu rabbul kacba aqliga ku jiro badankood inuu isku jirin waa gaba, waa gaba. War gabadhaan aqliga ku jiro waxay og tahay raashinkan Soomaali Maxamed oo dhan aa cunto, Soomaali Maxamed oo dhan aa qaata. Maanta haddii la xiro yaa laga xiray, adeerka iyo abtiga inaadeerka aa laga xiray, yaa laga xiray ishag, yaa laga xiray. Lacagaha waxaa kusoo qaateen gabdhiina caysan, hooyooyin caysan, organisationna caysan. War dadkibiina xataa kale aqum geed walba iska qaraacaysa dhodhodhodhodho. Meeshan waa nolosha Ameerika aan kaga noolnaha annaga. Waa nolol qofka siriisinka uu ku nool yahay, waa nolol legal waddankan ka ah. Annagu dad derbiye ka soo boodamanihin. Raashik yaa la xiray, yaa laga xiray. Marka Soomaali Maxamedo dhan baa laga xiray, yacni dad baa dad soo dirsaday. Waan ognahay dad baa guryo ka qaraacaya, xaafada islaamaysa gabdhaha idin soo dirsaday. Inta u tagtaan waxaa ku tiraahdeen zipkoodka aa noo dirteen zipkood khaldan waayo, xaafadan aa soo gasheen xaafada khaldan waayo. You are in wrong neighborhood. Neighborhood kan ka baxa waddankan annaga nolol painfulita kuma noolin. Waddan sharci waaye in investigation la suubiyo. Waddankana saasa madaxweyneyaala lagu suubiyaa, wax bala ka dhacda maaha, cil xira ma jirto, qof dhib gaara ma jirto. Adinka caadi miska dhihi kartaan annaga caadiyanahe. Waddankan caadi waaye, adinka caadi miska dhihi kartaan. Buuqaa furaysan communist ay kusoo korteen, nolol waxaa kusoo korteen painfulia. Maaliyeed oo business aa lacag soo bixiye in gabdhahaas la caayo oo businesskooda la caayo oo foodkooda iyo programmadooda iyo adduunyadooda dad baa lacag kusoo bixiye gabdhahaas in la caayo. Aakhiro waa aakhiro, adduunyana waa adduunyo. Adduunyo nolol waxaan ku noolaanaynaa oo beautiful. Runta hala isku sheega wariyaal, hablaha Soomaaliyeed lacagaha lagu bixinaayo in la caayo, runta hala sheega wariyaal. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdha Soomaaliyeed oo ganacsata oo 2 iyo 3 aa lacag ku bixiye communitiga dhan in la jaa'ifeeyo, oo Carmel iyo area gabdhaha Soomaaliyeed jooga dhan la caayo. Marka God bless USA, caadi iska dhiga wariyaa, buuq marabnaa ma qarinaayo ani. Gabdhaha habar gidir oo Carmel joogo dadaa lacag kusoo bixiye in gabdhahaas la caayo, run maal sheega mzabeen.
قبلها هبر قدروا كارميل تشوغو حبل الصوم قبلها لعقو بحي دازت وحكله تمتشران بوق له تمتشرو ودن كله اسمه هيستو ودن كله يبكي متشرو بوق متشرو investigation كان هو normal this is America لكم يقول كل إيشان بقال إياه كان أوجو بدنا 4000 دار قاتين وقبلك وعاء الله قبله هولندا رسانا شيب أبو دهم بس هبر قدر هبر قدر أما قلت شيب أبو دهم براد سو عايتمه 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 وجوه مالوي أي قص وعاء مكتا قب كده أرحن أرحن وجوه من وشون وجوه مرقا كو لعقت ان سوسي انت كو نقطه واحد ترادا زيب كود كان واقلديه نغ سو بدل ده راشينكا مرقا هو سو نقدو راشينكا يا لغا خري سومالي محمد او دان لغا خري سومالي محمد او دان ودان كان انفستيجيشن كو ليغال عادي هل اسكديق بوق مجرو واحد ديب هيستو او سكرات شاتيس او غار مجرو ودان كان وا امريكا ذس ا فري نيشن عادي هل اسكديق ايفريبادي از انيسنت انتل بروفن جيلت How many times? What are we asking about? Sharia, I go to jail. Sharia, I go to jail. Sharia, you don't know what I'm talking about. Come on, so hero. يعني أديك يا وحم سكاني. Investigation على التوبية وسلت الميديا. واتكو على تين مشي. مشان واتكو على تين مشان اللي كقبتوا. ورتلي قرابة يو في ملة ده اللي دين. تمشي هلا نكوضه. مشان سوشيال ميديا وحيوانك كتوك تان وهاي أبي إلمو يو فرجن بس إنك شكسان فرجن بس. وحبا اسكو قلمودي اي قلمه لا كينه اي فيديو قلمه هينا ايو قلمان كا هيا ايو قلمه ادو سوبينايا ا مقلي ايو قلمدان سو غيلنا ادو قاون داس واخ كلا ما بجيران با ايوا ود شي كيزن ارغا واخ سو كلا دي ابتليبان وما جوابنا الله واخ اسما ابتليبان ابتليبان ديوانا تقانا انا 25000 دولار عندي برادر اي سي نو 25000 دولار غبر سوماليه كوين مايو ترى لا نورمال قف والبال وسوبيا بريسنت كان غور انفستيجيشن ايفريبادي كان غور انفستيجيشن انفستيجيشن از نوت بيج ديل ذيس از امريكا فور جاد سيك اي ثينك ادوك انت كنوشين واحد دات كان وضع ديتا يت يعني واحد والبا يدي ما فسر كره اندها كداودا عادي اسك ديغا راشينكا سومالي محمد او دنا لغا خيري قف والبا لغا خيري وا واخ اسكا عادي اه شخصي لغا خيري او غوني هدي ما جيرو ايفريبادي لغا ودا خيري ودنكو وا دولت دي اول بي باكج اسكي يا سومالي نكو كو بدل داسيت وركا لهاي محامرك وركي دولت اي شيكت له اف سومالي كو بدل داس ات واخ كلا ما جيرو وريا عادي اسكا ديغا وريا امريكا جوكتان انفستيجيشن از نورمال dadka afrika jooga iyo yuruba xoga waxa isla ah loo investigation ala zubiye wala investigation investigation america is and they start package that's it waxa dibata ma jiraan buuq ma jiro hal iska dhiga wariya waxba la idin news ki tv ga ka socda af soomaali idin kugu bedelay english ayaa buu inkaani aan maqlay hadda aad idin sheego adiga dhan waan xisan maxaan ka naxay ma taqaan aan beenta ay sheegaysan waxyaabooyinka aad kharibaysan dad baa la idin soo diray shaqadiina wata dad baa la idin soo diray inaa ciisaan dad baa lacag idin ku siiyay inaa dad ciisaan investigation kan aad ka sheekeynaysaan iyo waxa dawladda ay sheegtay waa kala laba waa kaaf iyo kala dheeriba dawladda they do investigation for everybody it's just a normal laakiin adinka waxa ku dadareysaan waa wax bug ah waa wax dawladda ay sadhiin been baad ka sheegaysaan dawladda dawladda waxay sadhiin ka sii waramoosan waa waxa adduunyada dhan lagu haligo been iska soconaysa dheekh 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 bariya ku soo jeesanaysaan adinka waa ku soo jeesanaysaan because lacagti la idin siinay markay go'do diba ugu celinaysaan ayaga browniga zip code kan gabdha la idin soo diray shaqadiina wata ani waa idin ogahay beesha habar gidir gabdhaheeda in la idin soo diray umadaha idin soo dirayna way qaqas la dheekh qof walba oo qof dirsaday recording ka yala I guarantee dadka social media ku jira binaadana ma aha insaanna ma aha shaqadooda si fiican uma qabsadaan wixii ku mashquulaan qofkan maanta ku diraya biri ada isdagaashaan maxaa cadeyn ka heysa gabar yahay si fiican ii dhageysaani si fiican ii dhageyso record ku yala qofka lala dagaalayo oo adiga aad u dirtay listen don't move qofka aad u dirtay biri markii ay heshiyaan shaqada ilaah baa soo celin kara nolosha normal ay noqonaysa markuu qofkii dib ugu noqdo derbigaada soo fuulaya adeeba kaashinaaneba adaa wax baryaya markaas
بليز واكو بريا صوتان كون هاتشين شري صوتان كون روحين شري بليز ورشان كون مصور شو بيسا مصور فصحة يا لقليا وابا فصحة حقيقة لي هدوت عدينا لقا هيا إن أيا لقا هيا أغو وليا أدي قف سلسل ميديا كجرة آدرساتي حال مد حسوسنو ريكوردنا لقا هيا بري ريكوردن كاس أدو حقيقة كنوشي نديك أدوك انت كنوشي نورت adunka meesha ay kaga nooshiin ii sheega adinkoo qaarad ka qaarad joogaa darbtaan warkii adunka ay ka dhageysateen intaad wax ku soo dadar waa soo kacaysan maxaa la yiri maxaa la sheegay abtiliiban macaafimaad qaba abtiliiban maxaa ku dhacay baabuurkii laga tawgareeyay gurigii laga saaray maxay tahay waxas bal waxaad ka sheekeynaysaan fiiriyeen waxa adinka aad ku wareersan tihiin dada idin mishimayo ordad maxay mishimi karaan ishaga dadkan maxay mishimi karaan maxay saqaban karaan ii sheega waxa aad ka sheekeynaysaan waa federal bureau of investigation you think people can just call and say hey can I talk to you please I see this is federal bureau of investigation they don't play around you just local police maamula sawax adinka waraa naga seexda waraa taan anoo maana sooro joogo oo maana sooro ay wax ka dhacayna waxa rartaa in adinka igaga sheekeysan aniga what's wrong with you guys come on yah adunka xaqiiqa kaga nooshiin meesha kaga nooshiin bama bagarna gabar habar gidiraan lacag baada ka qaadaa waa ceyna habartayda ka taabo baad maba bixiyaanba buuggoodaba kumaba yaallaba wax baad la dhaxo laakiin hal miday wax ku bixiyaan midaas idin faa'iideyna inta rabta mustaqbalka inay habar gidir ay saar rabtaa aan rabaa inaan wax u sheego saasaa leedahay talaayo tanna ma ii dambaysa xaa dhacay dhul gariir daad biyo jamalo inta xataa kasoo bixinaya ho igu dar laakiin baad cada habarteeda ka taabo wax badan sugeysantaa waxaa badan gabdhaha badan gabdhaha saa'iday waxay ugu badan yihiin caayada gabdhaha kale lacagay ku soo qaateen in gabadhaas ay jaaifeyso somebody pay the money in gabadhaan ay gabar ceyso see social media aan joognaba waa kaasa wiilasha nambarkooda aad u yar yahay waxaa aad ugu badan oo number wen ah dagaal idinka umalaysaan gabar la dagaalaysa arkaysa dagaal umalaysa dagaal ma jiro gabadhaan waa la soo sadgareeyay in gabadhaan kale ay ceyso aniga always social mediahayga waa general I talk as a general cuntada hadda markii laga hadlo dadka ugu badan oo ka hadlaya dadka gabdhaha caaya dadka bisnisada caaya wiilasha iyo gabdhaha yaa badan.